maanta waxaa la soo dhagax dhigay oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka mudane xasan cali kayre iyo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed mudane cabdicasiis lafadiran ay soo dhagax dhigeen iyadoo dhowr wasiiro federaal iyo heer maamul goboleedba ay la socdaan waddo hal kilomitir iyo bar ah oo degmada baydhabo ku taal ayaa la soo dhagax dhigay. Waddadaas waxaa ka faa'iidi doonaa shaqadeeda dad 500 ka badan oo dhallinyaro ah oo rag iyo dumarba isugu jira ayaa ka faa'iidi doona. Markii ugu horreysayna ma aha runtii la sameeyo shaqo noocaasa la qabta ma aha, wayna soconaysaa. Waxaa kaloo xigi doona mashaariic iyagana noocaas oo maaragtay waddooyinka dhagxaanta la dhigaya. Waxaa kaloo jiri doona meel weyn ayaa la furi doonaa oo lagu tababaro injineerada ka shaqaynaya dhagax dhiggaas dhagxaantaas noocaasa. Marka taas waxay ka mid tahay horumarka dalka uu gaarayo, waxay ka mid tahay dib u dhiska waddanka uu ku tallaabsanayo ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay in meel keliya aysan dhismayn oo Soomaaliya iyadoo dhan aysan soo gaarayso oo degmo walba iyo maamul goboleed walba uu soo dhismayo. Waxay qayb ka noqonaysaa dowladnimada iyo maaragtay Soomaaliyada cusub ee maaragtay madaxda qaranka isku dayayaan in dib loo yagleelo hadduu ilaahaydna. Marka waddadaas ayaan maanta soo dhagax dhignay, hadduu ilaahay idmana waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan shaqadeeda ay u bilaabato. Waxaa kaloo jiri doona mashaariic kale oo wasaaradda howlaha guud ay ka fulin doonto maamul goboleedkan koonfur galbeed. Mar dhow shir baan rabnaa halkan inaan ku qabanno oo wasaaradda howlaha guud dhammaan isteedyadoo dhan inay halkan isugu yimaadaan ayaa noo xigi doona oo aan kaga hadli doono mashaariicda iyo dib u dhiska waddanka. Baydhabo ayaana marti gelin doonta hadduu ilaahay idmo. Waxaan maaragtay u rajaynayaa in mashruucan keliya uusan noqon oo mashaariicda kulli dhammaan soo socda in sidaas looga faa'iidaysan doono hadduu ilaahay idmo.